madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa daahfuray barnaamijka hannaanka adeeg daadejinta dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya. munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedkaasi, ku-xigeenka labaad ee golaha dowlad goboleedka, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Baydhabo, iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagareen oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad goboleedka koonfur galbeed uu ku dhisan yahay nidaamka federaalka, qof walba oo ka mid ahna xilligan uu qayb ka qaadanayo sidii loo soo celin lahaa kala dambayntii, iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed laga leeyahay. waxaana dhinaca kale uu daahfuray barnaamijkan isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan loona baahan yahay in la sii ambaqaado. siyaasadda dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay ku dhisan tahay uun ku hoggaaminayno wuxuu yahay daadejinta iyo hirgelinta nidaamka federaalisimka iyo ku shaqayntiisa iyo hor uqaadidiisa. waa siyaasadda aan ku shaqaynayno oo koonfur galbeed taas waay. qof kasta oo reer koonfur galbeed oo maamulka ku jirana tan uu ka shaqaynayana taas waay. waxaan marka si diiran oo mas-uuliyad ku jirta usoo dhoweynaynaa mashruucan lagu daadejinayo adeegyada bulshada oo ay ka soo shaqeeyeen wasaaradihii shaqadan iska lahaa iyo cid kasta oo mas-uuliyaddan lahayd. yaan waxaan ballan qaadaynaa oon u istaagaynaa inay sida ay tahay ay u shaqayso. markii ay shaqayso maxaa noo hagaagaayo? waxaa noo hagaagaayo dadkii baan baraynaa nidaamka federaalka, dadkii baan gaarsiinaynaa adeegyadii bulshadii, dadkii baa waxay xaq u lahaayeen yaan ku sinaynaa. intaas kadib laba shay kaloo faa'iido ahna waa ku jirtaa oo ay koob ka tahay in uu abuurmo dhaqaale iyo dakhli. sababtuu ku abuurmaa maxay tahay? haddii dadkii adeegii bulshadii la gaarsiiyo oy dadkii dareemaan canshuurtii laga qaadayo in loogu dhiso iskool, in loogu dhiso isbitaal, in loogu dhiso ceel, in loogu dhiso jidad, hadday dareemaan canshuurtii waa bixinaya. mashruucan laga bilaabo maanta waa noo daahfuran yahay. cumar guxurbaynta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.